iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii guga qaybo badan oo dalka ka midana ay raxmaddu ka hortay ayaa waxaa ka mid ah meelaha ay roobabku ka da-een gobolka mudug oo ay maalmo ka hor ay ka soo baxayeen qaylo dhaan biyo yari ah. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa saameyn ku reebay roobabkii ka da-ay, waxayna biyo geliyeen suuqyada ganacsiga, waddooyinka iyo xaafadaha qaarkood. Maraan uu ku urgalnay saameynta roobabka ee gudaha magaalada Gaalkacyo ayaan kula kulannay dowladda hoose oo wada olole biyaha looga saarayo meelaha biyo fariisinka ah. Madaxa waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Bila Gacuur Daahir ayaa nooga warbixiyey shaqada socota, sidoo kalena wuxuu fariin u diray shacabka Gaalkacyo. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاب أقول شنو قلت من النجوى الشغالي هي شيء تكوتشرنا صحافة إس بي سي ومجال هذا واحد إلى هذا عند إلين يو سيد الروب كبير عندنا مجال هذا وقف في إيه جيسي الحمد لله رب العالمين روب كواد أي مجال هذا وارب سطي البيه هنا واركتان موجود بعد ذي لكن واحد رجينا إن مجال هذا إنه كسرنا أفر لا تنسى عبده inaanu ka saarno magaalada ku nadiifino annagoo oo ilaalinayna in biyuhu ay ummada wax yeelan inay ganacsiga wax yeelan iyo in ay wax la yiraahdo ee baalka loo jira ciyaaladu ay ku tuntaan dadweynaha waxaan ugu baaqayaa in ay ilaalsadaan ciyaaladooda ay ka ilaaliyaan biyaha guryaha hortooda fadhiya oo xaafadaha dhexdooda ah oo ilmuhu hadduu galo dee xilliyada lagu jira iyo xanuunada jira xaaladdu adkaanayso waxa weeyaan looma baahna in ilmuhu uu biyaha iska dhexgalo biyuhu waa isbedelayaan qashinka inaan lagu tuurin baa la rabaa oo qof walbeetaba uu ilaaliyo biyaha hortiisa yaal hadduu qashinka ku tuuro ilmuhuna galo xaaladdu waa adkaanaysaa xanuun baa ka dhalanaya hadhowna ilmahaas waxa weeye lama maarayn karo waxaanu rabnaa inaanu wada shaqayno bulshada inaanu ka wada socono in wax la yidhaahdo la ilaaliyo nadaafadda guud ee magaalada inaan qashinka waddooyinka la dhigin inaan biyaha iyo qashinkana la isku darin waxaan kaleetoo ku baaqayaa inaan dadku iska roginin waddooyinka uusa ku roginin dhagax iyo dhoobo midna iyo ciid saddexdaa midna uusa ku roginin qofka wax rogahaya waa inuu yimaado dowladda hoose waa in la fiirshaa meeshu inay ku habboon tahay meesha in wax lagu rogi karo iyo in kaleeto haddii qofku wax iska rogo waa laga daba tegayaa ganaax baa ku dhacahaya asagaana gurahaya wixii meesha dhigay ilaa shalay waxaa dhacday in dhowr qof ay wax rogtay waana ka jawaabna waa soo gurnay laakiin dadka rogaya oo dhagaxa iska dirsanaya oo ciidda iska dirsanaya waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Ayaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dowladda hoose ay shaqadani ka awood badatay, wuxuuna ganacsatada reer Gaalkacyo ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa inoo daaday raxmaddii Eebe, waxaa idin muuqda sida idin muuqata biyo dhigay roobkii. Roobkaas oo xaafadihii iyo magaaladii iyo suuqii iyo isbitaaladii iyo dhammaan biyo badan dhigay sida ogtihiinna dowladda hoose waxaad moodaa hawshan inay xoogaa ka awood badatay waxaan rabnaa shacabka iyo dhallinyarada iyo dadka caqlu saxiibka iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan biyaha inay biyaha dowladda hoose la shaqeeyaan wax guraan ganacsatada u bogaadinaynaayo dad badan oo ganacsatada ka mid ah darteen waxay nagala qayb qaateen inay tuubooyinkii iyo bixiyaan iyo matooradii iyo ballan qaadaan waxaan rabnaa biyahan dowladda hoose keligeed ma guri kadho annagu xalay baan shaqadan bilownay xamiin hore waa wadnay annagoo wadnay haddana roobku yimid haddana waxaan rabaa inaan dib u gurno waxaan rabaa mara dad ganacsatada waxaa jira dad badan oo curyaama ah dad badan oo xaafadaha degan oo masaakiin oo dadka biyuhu ugu galeen dad waxaa jira musquliyihii biyihii xataa soo baxeen dhibaatooyinka intaa la eg baa jidhowaana in soo bandhigi doonaa laakiin waxaa loo baahan yahay dadka shacab Gaalkacyo ku nool qaybta ganacsatada ilaahay wax siiyey dadkan dadkii nin weeye eelkiin weeye waxaa arimaa gacantii dowladda hoose hawshan marakan way ka ballaaran tahay waxaan u baahanahay in lagala qayb qaato qofkii booyad ku soo deeqi kara iyo qof kalaba hawshan dowladda hoose waxay ballan qaadsa karaamkeeda in hadda shaqadii waddo oo biyihii ku jiraan ujeedaa Abduqaadir Washington wararka warbaahinta S B C Gaalkacyo anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir